شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا سبسكرايب صار فضلا وحمق على لغوتري وحلقة يا بمان تهدي عن دي مويديو نبي محمد مساع رورو دالي إنا أتكان دون تو عدة سفي عنوك جوابي جدون لكن هدان دي مويديو ديفيد بيكهام إمسو دالي وإن والا وضا قران كرا وإيو Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani walla inoo bunbuniye dadana wax weyn oo ajab ah laga dhigay laakiin riyali haddii aad aqal fiican ku eegto maxay qabtaan aqba loo nefeya dadana eriya la yiraahdo laba brood dhex galiya soo inta ma intaas nolosha binaadanka maxay ku kordhisaa aag hadii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro waxba kuma kordhiso laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo waxa la yidhi ninka kani caaga la neefeeyo labada birood la dhexba iyo afartan milyan oo dhaale ku qaata $40 million ayuu ku qaataa waxaa jira western europe dhalinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo qofku markuu dhalinyaro yahay in la mashquuliyo qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'da intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada matalan yurub lixdanada wixii ka horreeyay dhalinyaradu khatar bay ku hayeen siyaasadka yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyay ardada jaamacaadka ku jira france oo kale 1968-kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thoral faransiya dib loo inqilaabo waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhalinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakaray suuq cusub in loo sameeyo sport and music baa la geliyey qofka dhalinyarada waxaa la yidhahdaa waa caalamkan siyaasaddani waxaan ka baxay caalamka aad adigu leedahay caalamka aad leedahay waa maxay ama waa muusik demdemtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literaturka haddii la eego dadkan qaylinaya oo dhamee cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro waa un iska cabaad lagu daray muusig lagu daray iyo kuwa la yidhi kubadda eriya kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war mustafa maanta ma sportigu doonayo inuu wax ka sheego ama u ceebeeyo qofka bini aadamkaahi inuu jirhkiisa kala bixiyo oo dhiso waa wax fiican caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd hobi bay ahayd hobiga maxaa la yidhaahdaa qofku shaquu haystay waxaana hobi ahaan buu samayn jiray ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa ma jirin ee qofku shaqo kale uu ka lihi jiray dhakhtar buu ahaa askari buu ahaa boliis buu ahaa siyaasi buu ahaa shaqo kaleu haystay kubadna waa cayaari jiray kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jirhkiisa inuu ku kala bixiyo laakiin kaa waa laga saaro waxa la geeyay suuqii dhaqaalaha waxa laga dhigay shirkaadka ugu waaweyna maalqabeenaa waxa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodbooda in mid waliba afartan milyan qaato waxa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunida oo dham ay tv-yada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya koobka dunidu muxuu yahay usbuuc kale in la hor fadhiya la yidhaha koobkii yurub baa la cayaaraya dadkii oo dhan koobabay daawanayaan waayo waa moralis loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan waxaa laga yaabaa adigu maanta inaadadna isweydiinin subxii markaa iskuulka isugu timaadaanba waxaa tidhahdaan xalayaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan manchester united baa ugu sarreysa iyabaa lagu muransayay real madrid baa wadda maxaa waxaan keenay waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identity-gii qofku
xinuu baahna inagu inaan isweydiino identityga kumaa tahay man ana inaad marka hore isweydiiso kumaanahay maxaan u noolahay maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto maxaan u joogaa haddaad taa garato waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa yaa model ku ah yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa waxaynu u baahnay inaynu garanno inaad tahay qof muslima qof muslima oo ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso wakhtigaa yaraad joogtaan inuu yahay wakhti lagu itixaamayo lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato waxaad og tahay in aad dhiman doonto